حكومه الصومالان ايا markii ugu horeysay shaaca ka qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo aqoonsan tahay Baashe Maxamed Faarax waxaana tilmaantay inaanay waxba ka jirin sheegashada Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isna sheegay inuu yahay gudoomiyaha golahaasi waxaana xisbiga mucaaradka wadani ku eedeysay inuu hurinayo khilaaf ka dhex dilaaca golaha wakiilada Soomaaliland taasina waxa saxaafadda u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Saxar Didcad isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu tilmaamay waxay saacada waan badbad lahayn waan muran ku jirin u qaadatay natiijadii golaha ka soo baxday sida ummada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhamay ay u qaateen aan hadalka maxaan ku raahday aanu hadal ku jirin waxa qaateen waxaanu aaminsanahay haddaan xukuumadda nahay in si sharci ah oo xalaal ah oo cad hal dheeri lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax waxaana hubaal ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhameeyay ogtahay fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga wadani musharax cabdiraxmaan maxamed talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday waxa ayna cadaynaysaa in diidmada dambe tahay mid ka timid dhanka xisbiga wadani iyo musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ah xisbiga wadani cabdiraxmaan ciiro ee aanay ahayn arrin aanu qabno inuu cabdiraxmaan maxamed talyanle oo maxaan ku dhahday diidmada ay ka timid waxaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa inaan laba gudoomiye jirin cabdiraxmaan maxamed talyanlena xalay markii saqdi dhexe la soo kiciyey cabdiraxmaan cire iyo xirsi soo kiciyeen ay soo fadhiisiyeen cabdiraxmaan waa nin wanaagsan cabdiraxmaan talyanlo waddankan taariikh weyn ku leh laakiin meel khalad uu galay ma fahanteen meel khaldan ayuu galay cabdiraxmaan maxamed talyanle xalay wuxuu sheegtay gudoomiye golo wakiilada inuu yahay oo iyada lafteeda ay dambi qaran tahay talkanu taariikh buu leeyahay nida maaha soomaaliya iyo xamar ma fahanteen soomaaliland baa la yidhaahdaa tan waa hargeysa nin ma sheegan karo madaxweyne kale ama nina ma sheegan karo gudoomiye golaha wakiilada isagoon loo dooran nina ma sheegan karo gudoomiyaha golaha gurtida iyadoon loo dooran shuruuc baa ka taalla iyo nidaam baa ka yaalla dad qofka sidaa u dhaqmayaana waa qof ay ku jirto ama kuwa saa u dhaqmaya burburin hor leh inay ka sameeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland mid ummadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeelayaan aqbalayaana maaha waxaanu leenahay gudoomiyaha sida xorta ee xalaasha loo doortay waa gudoomiyihii koowaad laba nin oo reer Soomaaliland kala dooranayay ama sanaaga soolin saraag way isku mid abtiyaaladay anagu waxaanu arkaynay haddaan xukuumadda nahay inay saami qaybsiga qayb weyn ka tahay maanta hadii reer abtigay maanta ay kursiga dalalka ugu weyn ay ku fadhiyaan horena way ugu fadhiyi jireen maantana uu dib ugu soo noqday dee inay isu hambaleeyaan umbaanu filaynay adigoo heli karaya sharciga inaad marto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku caana maalay sideeda uu yahay haddaad wax tabanayso inaad saqda dhexe 12 habeenimo aad ku dhowaad aad tidhaahdo gudoomiyahan hay la doortay iyadoon lagu dooran dhaqankaasaan waddankan ka jirin dhaqankaasaanaan ogolayn inuu ka baxo dhaqan oo maxaan ku lahaa lagu daydo dhaqankaas ayaanaan ogolayn in generationska soo socda aanay aqbalaan ee qarankan uu ku caana maalay sidii la isu habeeyo
ليسو هبيو نكي وحقبي هذا مركي يورن لهين جوجيا وحبا خلدنا صاحبي هان لهين قولها انا وحا كممنوعا وكيلادا إياكا قورتي ده إياكا إياكا با قولها وزيرة ده مرحا دي فوتو كدعو هذا الدم أور دم هذا إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.